faafahin dheeraad ah ayaa waxa laga helayaa dagaal geystay khasaare kaasi oo saaka aroortii hore ka dhacay qayb ka mid ah koonfurta gobolka Mudug kaasi oo u dhixiyay laba maleeshiyo beeleeda dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Dhaqtuur ee gobolkaasi waxaana la sheegayaa inuu salka ku hayo kufsi loo geystay gabar yar oo xalay gurigooda laga baxay wararka ayaa sheegay in dagaalkaasi ka dhacay duleedka deegaanka Dhaqtuur uu ku dhintay ugu yaraan hal qof ayna ku dhaawacmeen laba ruux oo kale sida ay sheegayaan dad goob joogayaal ah sidoo kale wararka ayaa intaasii ku sii daraya in wali xiisada ka dhalatay dagaalkaasi ay ka taagan tahay miiga duleedka Dhaqtuur oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxeen waxaana haatan ay wadaan hawlgallo lagu baadi goobayo raggii ka dambeeyay dagaalkaasi wali ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi sababay dhimasho ee saaka ka dhacay aroortii hore deegaanka Dhaqtuur ee gobolka Mudug muddooyinkii la soo dhaafay waxaa deegaanka Galmudug kusoo badanayay dagaalada waxaanay salka ku hayaan aanan qabiil oo ka taagan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo dhiciga wararka horyaal.